dadka oo meel aad u qiimo badan. Waxaa la dhaa meesha isha gubta oo meel dadko dhan. Meeshaas waxaan isleeyahay waa meel aad iyo aad ugu wanaagsan caafimaadka iyo maskaxda. Ulaqata jugushan macaan jugu meesha wallaahi waa wax wallaahi daan inaba caadi ahaan wallaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta inagu taxano in dhowaalaba waan kala maqneyn, laakiin haatan waxaan dib u bilaabaynaa barnaamijkii ahaa ku dalxiis dalkaaga hooyo. Barnaamijkan ku dalxiis dalkaaga hooyo oo aan dhowr qaybood u kala dhignay ayaan waxaan ku soo bandhigi doonaa dhowr goobood aad u quruxsan, bilicduna indhuhu qabanayso, doogga iyo dareemadana dusha isfuuleen oo aad ku indha doogsan doontaan insha allahu tacaala haduu ilaahay yiraahdo. waxaan ka bilaabi doonaa muuqaalkan haatan idiin muuqda ee isha gobka ee duleedka magaalada Hargeysa. kuwa kalena waanu soo wadnaa haduu ilaahay yiraahdo. la soco oo ha ka maqnaanin like-ta iyo subscribe-ka iyo commentigana waa xaggiina. gudweyna Touring Bike. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ku soo dhawaada muuqaalkii mar kale. halkani waa isha gobka ee magaalada Hargeysa. 5 kilometir waxay u jirtaa magaalada Hargeysa. dadka halkan jooga waxa ay u soo boqoleen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen nafiska iyo deganaanshiyaha iyo jawiga kala duwan ee ka jira goobtan. run ahaantii goobtan waxaa ka jira deganaanshiyo kala duwan, kaas oo sababay dhir ubax kala duwan leh, biyo fadhiisin iyo shimbiro jiqdaaya, sidoo kale dooga cagaaran oo dhulka sidaa uga buuxa iyo waxyaabo kala duwan. bal haddaba mikrofoonka telefishinka codka bariga Afrika waxa uu la dhex qaadi doonaa bulshada ku dhaqan goobtan. aad iyo aad waa meel jawgeedu degan yahay, shimbiraha iyo dhawaqoodi iyo codkoodii iyadu waa meel aad iyo aad loogu xasilaya naftu ku xasilayso. asoonaasi niyo yaana kaba tegin baa magaaladii Hargeysana waad aragtaa waxay ka soo sokaysaa dee adigu ilaa ugu yaraan 5 kilomitir ayaa laga soo baxay. waxaanu nimimka anagu allahum sacaan in asarkii ka hor weliba ayaanu nimi saanu isku lahayn yaan meesha laydinka buuxin. imanka waxaanu ku jirnay indhaindhaynta beerta xagga inaga xigta iyo tan waanu soo eegnay labadooda deetii koleyba galaasku uu ku afuri lahaa. aadna waan ugu faraxsannahay inaan ka gruub ahaan ka arday ahaan anagu weliba taxadirkeediina leh oo aan bilaa in maadaama xanuuna dalka ka jiraan ilaahay naga dulqaada anagoo taxadirkeedii samaynayna haddana aanu waqtigii waqtiyada ka mid a wada qaadanno maadaama uu bishii rabadaan aakhirkeedii lagu jiro. aad iyo aad baad ugu kuna ka saxaafad ahaan u mahadsantihiin. waan idin salaamaya. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bartaan joognaa waa meesha loo soo nasiinada tago ee loo yaqaano isha gubka. waxaa halkan na keenay hadee meeshan farxadda iyo lagu qaato laguna afuro jawi wanaagsan. meeshan waa meel aad iyo aad u barwaaqaa. dadka waxaan rujeyn doonaa inay wada iman doonaan sanadka dambe iyo iminkaba. xaggan waxaa horta joognaa anagii asxaabteeda kuwaasoo ah ilaa meelahaas 19 qof kala soo doonay inaan kuna afurno farxadda inaan ku aadno. dareenkayga maanta ma soo koobi karo. ilaahay aa loo siyaado marka dadku dhallinyarada waxay timaada soo samaystaan afur sawiraan ugu galaan maxaa ahaa baashaal ku sameeyaan caweys intaas baan ubinaa meesha. marka hore waxaan asalaamayaa dhammaan bahda bariga Afrika telefishinka marka xigta. magacaygu waxa weeye Nasri Waxaad Maxamed. maanta waxaan ugu yimaaday xaggan si aan asxaabtida ula qaato jawi macaan jooga meesha wallaahi waa wax wallaahi daan inaba caadi ahaan wallaahi dee qofka agimka markaad hareer kasta beegtid waxaad joogo waxaad soconaysaa dadkii meesha xaggan bay wada yimaadeen magaraasaa marka wallaahi dee shucuurtada lama soo koobi kare wallaahi. sallim wasallim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ama bacd. maanta ay tahay maxaan ku ihahday 7-kii ramadaan sanadka 1441-kii ayaan waxaan maxaan ku ihahday halkan xaflad yaroo kooban aan ku qabsannay aniga faamiligayga qayb ka mid a, khaasatan qaybtan weliba anigu waalidka u ahay aanan anigu waalidka aanan ii ahayn. qaybtii ka timiday weliba Amerika ayaan waxaan ku qabsannay xaflad yaroo kooban. si la jilgad qayb halkan wada taagtaagan bay u badan yihiin. waxaan kulley nimiday isha gobka oo meel aad u qiimo badan, qurux badan, dalkeena meelaha kulley maxaan ku dhahay in lagu soo yirto haytahaya.
qofka bini'aadmiga meelahan oo kale ta markuu arko Yurub iyo meelayo kale marka la tagay say dad ka sheekeeyaan in kulli America family-yada kale ma joogan ma tagine laakiin lacag farbadan ma meelahan lagu soo galaa si la jilgad halkani waxa weeyaan meel aad indhuhu qofka bini'aadmiga ay ugu doogsanayaan waxaan leenahay dhalinyarada kulli dalka joogta iyo tadibada joogtaba meelahan oo kale ta u dalxiis kale si ay maskaxdina u degto si la jilgad bana anaguna ciyaalkayagi iyo dadkayagiiba u dalxiis keenay si ay indhuhu ugu doogsadaan qolyahan programka kulli iga duubaya ee TV-gana iyo dhalinyarada kale kulli soo qaban qaabiseena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jawiga maanta wallaahi aad buu fiican yahay waxa la dhameeshan isha goobta oo meel dadko dhan aad u la yimaadaan rabadaanta sibahan iidaha iyo 17 dambeeyay rabadaanta ay dadkani waxay jecel yihiin inay meesha afur ku sameystaan horta isha goobka meeshan waa jawi degan markan stress haysto kale markan isku buuqayo kale ayaan imaada jawigan ku degdegsta naftayda habi bay ku dareentahay in badan waana jecleyn in sawiraanta inta ugu badan halkan ku galo waana jecleyn in nolosheeda inta ugu badan halkan ku qaato waxaan ugu haynaa dadka ugu bushaareynaynaa dadkii isha goobka iman jiray ee meel wada green uu sawirka ku gali jiray waxaan u haynaa gidaaradii iyo banaliski ay ku galayeen sawirada oo nagu soo diyaarinay oo ciid mubaarak leh wax kasta leh showroomyaan u sameynay showroom aad u weyn baan sameynay waxaanu sameynaynaa bogcado every family waxaanu u dejinaynaa meel meel annagoo ugu xidhayna qeyd insha allah bidmillaahi kariim waad nala arki doontaan annagana howlgalkii iyo diyaargarowgii ku jirnay saidi kubal la socoteen family customer kan halkaad dejina family-na family uma talaabi doono insha allah dadkuna waxay isku jiri doonaan 3 mitir tukaankii baanu haynaa cold drink-ki leexooyinki family-ga leexada koobaad ku ciyaaraa iyo family-ga leexada labaad ku ciyaaraa ma hal mar bay ka wada bixi doonaan leexooyin numbers-ka ay loo sameeyo maanta waa maalintii khayrka lahayd ee 10-kii cishe ee dambe ee rabadaan ugu dambeysay waxaan jeclahay horta bulshada Soomaaliland aan u sheego meeshan waa meesha isha goobka la yiraahdo in badanna cod iyo hadalba waad ku maqasheen waxaan doonayaa horta maasha allah halkan 24 saacadood oo maantaabaan joogay farxadayda lama koobi karo joogayga lama koobi karo lamana qiyaasi karo halkan waxaan jeclahay bulshada Soomaaliland aan uga sheego inay maalinta ciidka haddii Ilaahay ka dhigo aan ku qabanayno meel yar oo raaxa oo ciyaarku ku ciyaaraan soo dhaweyn fiican oo qurux badan oo carruurtu ku farxaan oo dadku farxaan jawgaab macaan ee quruxda badan leh banu ku soo dhaweyn ku soo dhawaada duugan islamarkaana u rooban jawigeeduna cid walba kastoo timaadaba ay aad u cajibinayso islamarkaana aan odhan karno inta joogta waxa ka eetimaada maalinba waxa ka badan inta niyadda ku haysa inay balmar uun cagaa soo geliyaan meeshaas balmarka kulli waa nimcoonka Ilaahay nagu galaday maadaama oo aanay magaaladu Hargeysa xayndaabkeeda gudaheedu aanay lahayn meelo saa qurqurux badan lagu dalxiiso aan lahayn dadka badankooda 95% waxay yimaadaan duleedka magaalada Hargeysa halkaasoo ay si aad u qurux badan ugu maxangurdaayay isdamaashaadaan ku soo afuraan maanta kale anagu waanu afurnimi maalmo ka horeysa kale waanu nimi tawa alxamdulillah waa nimcada adag haysaano ta meel walba kasta way biyo dhigtayo alxamdulillah rabbil caalamiin intaan ka badanna waan jecelnahay anaga iyo caruurahaygii xaasaskayga badan anigu kala xaaskayga caruurtooda kale waan keenaa waqti inta ugu badan chance-ka hayno inta ayan ka badan kama niyadna waan u sii baholiyoonaan markaa waxaan rajaynayaa insha allah inta ayan ka badanba inaanu maxan gudahay inimaadno oo aanu ku soo dalxiisno oo aanu ku soo damaashaadno horta dimension markaan imanayo badanaa waxaan u imaadaa san confuse-ka amba iska biyo problemyada haystaan ku soo fikirayo markaan alaali markay imaadaan dooga ya green-kaas iyo biyaha yaran isku yara helo relaxay naftooda yar dareentahay mararka qaarano keliga ayaan xaafada ka soo baxaa misenaano imaadu ma nisaarka wax soo jeetay la hadda garmaayo taasi u jeedana waxa soonka hadii maanta dabcan la raado rabdaanta u yar waanta rabdaanta lifteeda dadka waxaan leeyahay soonta way idin kala qafifin kartaa oo way ma dareemi kartid wax gaaja ambu wax xaraada ma dareemi kartid taa dirteed waxa sabab kartaa inaad dooga iyo green-kaas aad naftuna ay marmar yar baahan tahay daawadayaal muuqaalkeenni maanta halkaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa insha Allah ta'ala wa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga liked shared iyo comment gana waa xaqiina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
استبدر وناجي مسألة روكي سيو.